مدحوينها كمورية سومالي لان مدن موسي بيح عبدي ايا حفيز كيسا كو قابلي اقويهان مايكل روبين او امدحا معهد كا امريكان انتربرايز انستيود اسلامر كان اه خبير وحبادن كقرة قديدة مدح بنانيدة ديمقراطيدة ايو هرمركا سومالي لان كهانا قادي او اوين بادن بيش عالم كا اسوا بندقاي اقويهان كان ايا قديدة كمورية سومالي لانو قدودة وربحنو ايو قرالو اولوداغو ورباهين تا عالم كا isagoo beesha caalamka u sharaxa dawlad wanaaga horumarka iyo doorashooyinka ka hirgelay Soomaaliland oo wadamo badan oo caalamka ka jira ay Soomaaliland kaga horumarsan tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu aqoonyahanka ku bogaadiyay sida uu ugu doodo qadiyada madaxbanaanida iyo horumarka Soomaaliland ka hana qaaday uguna heelan yahay inuu wax ka qoro aqoonyahan Michael Robin oo ka dareen celiye safarka uu ku yimid dalka Soomaaliland oo in badan wax ka qoray ayaa madaxweynaha Soomaaliland u sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka dalka uu u doodo ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana booqan doona goobo muhiim ah oo ka mid ah dalka isagoo ku hawlan sidii uu beesha caalamka ula wadaagi lahaa heerarka waxbarashada tacliinta sare ee dalka Soomaaliland uu ku talaabsaday maadaama uu maamulo xarumo waxbarasho oo heer caalami ah oo ku yaala dalka Mareykanka